doorasho waanu aragnay maxamed siyaab bare allahu naxariiso uu keligii lahaa uu samaystay doorasho musuqmaasuq u aragnay s y l iyo xisbiyo kale isku qabteen oo s y l musuqmaasuqday doorasho waanu aragnay mataqaana 4.5 oo carto lagaga yimid doorasho waanu aragnay hogaamiye kooxeedyadii ku jiray kenya iyo qaabkii u sameeyeen doorasho waanu aragnay odayaasha dhaqanku ay soo xuleen oo 2012-kii ahayd oo shariif sheekh axmed hogaaminayey oo oday dhaqameedka saxildhibaan soo qoray doorasho waanu aragnay doorashadii dadbareed ee mataqaanaa kasoo baxday farmaajo uu ku yimid ee xasan sheekh soo diyaariyey marka doorashadani ilaa hadda magac baa loo laayahay doorashan waa doorasho xiran wey waa doorasho xiran qofka u xiran tahay boosku sidii mataqaana markaad tigir goosanaysid diyaaradeed ama mataqaana marka aad hotel aad qabsanaysid waxa weeye already bookingkaaga waad samaysatay marka khilaafka ree wasaaraha ee madaxweynuhu hadduu sii socdo uu qaabkan kusii socdo ani waxay ila muuqatay ka falanqeyhayaan maxamed caalin inaanay suurtagal ahayn in doorasho madaxweyne ay dhacdo inay doorasho guddoomiye baarlamaan dhacdo inay doorasho guddoomiye aqalka sare ay dhacdo oo nadiif ah qaylo iyo buuq iyo wixii hadda soo socday unbaa sii soconaya ee haddii labada mas-uul heshiiyaan ay ku heshiiyaan in daacad laga ahaado hadda boobkan doorashaha lasoo sameeyo soomaaliya lixdii iyo labadii sano doorasho fiicanba may arkinba oo markaa dadkan maadaama ay beele ka yimaadeen ha loo tanaasulo ee loo tanaasuli maayo in doorasho madaxweyne booba dhacdo xukuumadda hadda joogta maxaa cabdullahi farmaajo isaga ayaa dhaqankan keenay in doorashadii koonfur galbeed la boobo intii hirshabeelle la boobo intii galmudug la boobo in mataqaana xilalkii dowladda la boobo in baarlamaankii la boobo in khayraadkii dalka la boobo in shidaalkii dalka la boobo marka hadday xil madaxweyne booba hadduu yimaado ana waxay ka falanqeyltay inaanay suurtagal ahayn marka waxa weeye waxa muhiim ah inay daacad ka ahaadaan oo fursadan xilka madaxweyne ilaa waxaa dhici karta in la sixi karo xildhibaanadan maadaama aanay mataqaana ay yihiin xildhibaano ciidan u badan xildhibaano qabiil u badan xildhibaano kooxaysi u badan xildhibaano cadaalad darro u badan xildhibaano xaq darro lagu soo doortay ay yihiin haddana haddii mas-uuliyiin fiican loo helo oo ree wasaare fiican la helo oo madaxweyne fiican la helo waxaan aaminsanay in la badbaadi doono marka waxaad la socotiin gabadha xildhibaanada ahaan jirtay beesha gaaljecel ee qadiyadda ikraan tahliil faarax kusoo caan baxday aamine maxamed cabdi wax ciyaalaha la yaabay ka mid tahay dad ka liita oo uu fahad yaasiin ka mid yahay kulan jiis ka mid yahay yaasi farey ka mid yahay ayaa xildhibaanadii qaatay gabadhaas oo beesheedu la socotay ugaaskeedu la socotay ugaaska gaaljecel habeen maalindaba taagnaa ayaa kuraasteeda loo diiday waxyaalaha fadeexadda ah ee suurtagalka ahayn hadday gabadhan doorashada laga reebo waxa waa iskandalka ugu xumaa iyadoo markii hore gabdhaha liidka gabdhaha hoos loo sii liidayey haddana qof gabar soomaaliyeed oo iyadoo nool iyo geeri hadda aan lahayn haddii qofkii u doodayana nolol iyo geeri xilka looga qaado taasna fadeexad bay ahaanaysaa ka falanqeey ahaanna aniga mas-uuliyad baa iga saaran inaan dadka u sheega deegaan ahaanna kursigaan iska leh inaanay mataqaana gunnimada aanay qaadan maxaa dhacay dheh gabadhoodii baa geeriya nool iyo xabaasheedii hadda la aqoon haddii qofkii u doodayey ee dumarka ahaa ehludiinka ahaa saa lagu sameeyana dhibaata ka dhacaysa marka qodobkan ah ee madaxweynaha iyo ree wasaaruhu haddii saa iskusii khilaafsanaadaan way adkaanaysaa waxaana dad badanna kama hadlaan khilaafkan hadda dheeraaday ee muddada lixda bilood kor u dhaafay ee ilaa iyo dilka ikraan ka bilaabmay oo mataqaanaa safarkii kenya ka bilaabmay oo heshiiskii imaaraad ka bilaabmay oo heshiiskii jabuuti ka bilaabmay haddaan xal loo helin way dhibaato badnaanaysaa marka waxaan ilaahay ka baryayaa fadliga bisha shabcaan iyo dadka muslimiinta ah inay doorasho ilaahay ku asturo ee waxa weeye suurtagal ma aha in loo dulqaato doorasho madaxweyne oo boob ah qodobka labaad oo aan rabo inaan ku falanqeeyo waxa weeye arrinta gedo arrinta gedo way soo jiitamaysay sida arrintii hiiraan loo galay oo kale dowladdu umay gelin oo mataqaanaa madaxweynihii axmed madow waxnaga lagalama shaqayn dhibaatada taagan waxa weye ree wasaarihii madaxweynaha khilaafkooduna gedow galay marka arrinta gedo aniga waxay ila muuqata maadaama beel ay kuraas iska leedahay inkastoo dhowr kursi ay ku jiraan oo dad kale ah haddana inta badan beesha mareexaanba iska leh marka kulli aniga waxay ila muuqata ka falanqeyn ahaan in kuraastaasi beesha mareexaan si intooda badan doonaysa in loo yeelo haddii doorashada gedo la rabo gedo in loogu yeelo haddii la rabaa in xamar ku qabsan xamar loo yeelo haddii la rabaa in maamulka jubbaland uu mataqaana uu guddigoodu yeelo ilaa waxaan kula talin lahaa doorashooyinka ee jubbaland inay aqbalaan maadaama ay wixii hadda hoos u daateen oo ay doorasho dadban tahay ee haddii la carqaladeeyo oo mataqaanaa la yahdo iyagoo ka dhiban baa doorasho madaxweyne la gelaya ama doorasho laga reebo khilaafka jubbaland oo dhan baa xumaanaya oo way sii xumaanaysaa marka wixii maadaama ay beel leeda beesha inta badan waxay isku raacaan
in loo yeelan fikir ahaanka aaminsan aniga in arrintaas mataqaana, maadaama hadda uu dalku qalalaaso badan uu ku jiro, in qalalaasaha la sii badin oo la isku dulqaato. Arrinta ugu dambeysan kusoo gebagabeyna waxa weeye, hanti badan baa la boobay oo dadku aanay fahamsanayn, darajooyin badan baa la bixiyey oo mataqaana ciidamadu u badan yihiin, oo mataqaana dalka Afrika ugu darajada badan waa koonfurta Suudaan baa layidhaahda. Waxay leeyihiin 84 jeneraal bay leeyihiin koonfurta Suudaan, korneeladooda iska dhaaf iyo ciidankooda mataqaana darajada ay leeyihiin, wada saraakiil weyn. Marka haddii dalka oo dhan saraakiil laga dhigo, intaas sarkaal oo buluus la sameeyo, intaas sarkaal oo nabisuud la sameeyo, intaas sarkaal oo la sameeyo asluub ah, haddii intaasoo mataqaana qunsuliyood la magacaabo, haddii intaasoo la magacaabo agaasimayaal, oo intuba ay shahaado haystaan, wasaaradana dulsaar laga dhigo, waxa weeye waa qallaase. Haddii hantidii iyo canshuurtii dalka usoo baxaysay ee la siyaasadeeyo, oo mataqaana doorasho lagu aado, oo mataqaana dad lagu kaxaysto, iyadan dhibaatay leedahay. Marka maadaama hanti dhorkii guud aan hadda awood lahayn, ra-iisul wasaare awood lahayn, madaxweyne awood lahayn, waxa weeye qof kasta meeshuu haysto isagaa iska leh. Marka arrintaanna waxa weeye kulley, markay doorashadu dhammaato, haddii madaxda waddanku ay timaado, waxaa fiican in guddi commission loo saaro si mataqaanaa aanay mushkilad ugu noqon madaxweynaha cusub ama xukuumadda cusub. Waana dhibaato mataqaanaa in hadda digreetooyin badan inta la sameeyo in waxba laga xallin waayo. Arrinta ugu dambeyso ah dumarka, gabdhaha Soomaaliyeed xaq waxay u lahaayeen in doorasho laga qaybgeliyo, in doorashadii sanadkii horena mataqaan kuraas badan bay ka heleen, waana xubin muhiim ku ah arrimaha bulshada siyaasadda. Waana dadka Soomaaliya maanta ugu badan marka laga hadlayo xoogga bulshada muuqda, dumarka Soomaaliyeed. Marka hadda waxaad moodaa in doorashadan xiran, qofka loo xirayo in kuraas badan oo gabdho lahaayeen rag lagu wareejiyey, arrintaas waxay keenaysaa in fikir ahaan la aaminsan yahay inay u janjeeran yihiin ama ay janjeer noqonayso in baarlamaankii Soomaaliya ay codkii dumarku ku yaraan doono, iyagoo dumarka looga baahnaa inay mataqaan ugu yaraan ay 6 kursi ay ku helaan, ama ay ilaa ay helaan 7 kursi, ilaa haddii 8 la gaarsiin waayo. Hadda waxaad moodaa inay 6 kasii yaraan doonaan. Arrintaasna waxay keenaysaa inay codkii dumarku u yaraado, inay mataqaana uu radi jiro dumarka aanay wax badan aanay helin, xilalkii xukuumaddii ku heliyeen ay ku yaraadaan, xilalkii ay ka heliyeen agaasimayaasha dowladda ay ku yaraadaan. Mustaqbalkii la rabay in bulshada wadamada Islaamka sa artid Malaysia, Bangladesh, Pakistan, Turki, wadan kasta dumarku institutionka ugu badan bay ku jiraan. Hadda Turki oo kale, gabdhaha akademikada ee adduunka, gabdhaha ugu scientific badan ama ugu aqoonta badan ee professorial iyo tutki iyo mataqaana researchers ah ee adduunka ugu badan waa dalka Turkiga weeye. Institutionada waxbarashada Turkiga gabdhaha wada haysta. Marka waxa weeye, waxa fiican in ummadda Soomaaliya ku baraarugto in xoogga dumarka loo baahan yahay, in xoogga dhalinyarada loo baahan yahay.